waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanayaa oo codsi culus ah oo amar ku dhaw in uu Yurub u dalacsiiyo wasiir inantana kaba ballaadhin ba ayuub kaba si ballaadhin ba inantana waxay leedahay walaalo boqolaala oo kumanaan gaadha ayay leedahay kuway yiri jabhadii miyad ahayd su'aasha galiyeena waa su'aal aad u jaban annaga furayna inay ahayd oo 68kii soo talawday oo noo soo gasho kambar waaqo noogu timi oo ilaa iyo ay ka midha dhalaysayna na dhinac taagnayd runtii dee horta rag uun baaba imanka iska sheekayo caleema saare oo hablaha toodi waa la gaba kulli annaga hablo aan nagu aad noogu culus ayaa naga mid ahaa qaar marmarka qaar noo yimi oo muddo nala joogay iyo qaar rasmi ahaa laba hablood dibadday nagala soo galeen aid way talowsanaayeen waa Faysal Maxamed Aadan Cali Goodir oo iminka ku nool la dhan Yurub Abiib Cabdi oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ah Xafsa Axmed Goox oo iyaduna caafimaadka weli mahnada caafimaadka ku jirta oo manhal sidii aan ku ogaa u shaqeynaysay saddexda hablood Sayid Cali bay inta badan u gaar ahaayeen hablo nagu qaaliya bay ahaayeen hablo waxay samayn jireen wax aan raguba samayn mar waa na dheeyaan mar cuntaday gelayaan mar biyahay doonayaan mar dharkay qasaalayaan marna qoriga qaadanayaan waa nala dagaal gelayaan waxaa dhici jirtay intay yiraahdaan heblay maanta sii joog inay labo rag intay haystaan ay yiraahdaan daawadiibaa go'ayso oo farmasiyada Hargeysa iyo meeshii kale sida meesha la yiraahdo Ingiriisku dhisay maxay hayto dahabshiil biida u dhowe sifal santarka meel la oran jiray halkaasoo kale iyo meelaha iyo asbiima iyo haddii ay soo geli karaan oo weliba ciidanka haysta ka riixi karaan ayay halkaa dawada kaga soo furan jireen oo noo kooni jireen waxaa dhacday markii diyaaradu waqti ay na rushaysay sidii maalin geed deeb leh ay hooyo iyo laba hablood oo dhaqtarada ah iyo 82 dhaawac ah ay dishay raggii ay dhaawacday oo Yuusuf Meydal ka mid ahaa anigoo maqlayo anigu waa jabnaayo barida ku cararay lug iyo gacan ya maalintan fulanimadayda ka yaabay ma baqo iyo waxaan ogaaday inaan waxba ka jirin ayaa waxaa dhacday way ka dulmuusanaabayeenoo ka dul baroorinayeen ragga ninkii ay ku dhacday way xidhayeen Yuusuf Meydal Yurub baa xidhay oo ay kaga dhacday halkaa wajiga iyo meel kale marka hablaha qiimaha leh bay ahaayeen aad iyo aad baan u salaamayaa maanta codsi yar baan diranayaa oo aan halkaa ku darayaa anigoo aan jeclayn inaan siyaasad ku daro oo sheeko taariikhiya oo dhacda aan ka sheekeynayo haddana waxaa lagama maarmaan ah inaan codsi yar diro oo aan halkan uga faa'iideysto waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanayaa oo codsi culus ah oo amar ku dhow in uu Yurub u dalacsiiyo wasiir waanaad ku mahadsan tahay haddaad iyada oo aan codsan wasiir ku xigeen u magacowday xukuumadda bilowgeedii aad baad ugu mahadsan tahay laakiin waxaan ka codsanayaa ha ku masuugina talabada kor qaad inantana kaba ballaadhin ba ayuub kaba si ballaadhin ba inantana waxay leedahay walaalo boqolaala oo kumanaan gaadha ayay leedahay oo reer Isxaaq marka macal asaf waan ka xumay inaad hadalada caynkaas adoo suldaankeed iyo deelqaafka tiraahdo laakiin waxa ku raacimayne dib u yaray u dhicin kuwa yiri jabhadii miyad ahayd su'aasha galiyeena waa su'aal aad u jaban annaga furayna inay ahayd oo 68kii soo talawday oo noo soo gasho kambar waaqo noogu timi oo ilaa iyo ay ka midha dhalaysayna na dhinac taagnayd waxay hablaha iyagu faa'iisi laba jeer bay halka ku dhaawac saddex jeer bay halka ku dhaawacto mar madaarka ahayd Yurub iyo Xafsina waxay ku dhaawacmeen habaas weyn labadaba dhaawac sahlan ku gaadhay ilaa iyo ay ka midha dhaliyeenna way nala joogeen
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121